halkan waa telefishinka City ee Muqdisho waxaanahay Cumar Yuusuf Maxamed qodobada daawad doontaana waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay qaraxii Muqdisho ka dhacay afayeenka booliska oo shaaciyay in hoolihii xarunta CID-da ay dib u bilaabteen muddo 3 maalin ah oo calanka Soomaaliyeed hoos loogu dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee ku geeriyooday dalka Turkiga roobab Muqdisho ka da'ay oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir booliska dhuusamareeb oo ka hadlay gaari shidaal waday oo ku gubtay qaybo ka mid ah magaalada dhuusamareeb wafdi Puntland ka socday oo gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Ayn qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkan ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka sii dheer